wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xawaadurada ee soo gudbino warbixinta diblomaasiyadda iyo falqeynada militariga ee dagaal kasta. Warbixintan waxa ku soo gudbin doonaa shanta diyaaradood ee daroonka ee dagaalka ee lagu qiimeeyay inay yihiin kuwa ugu wada badan ee ugu wanaagsan 2023 iyo Turkiga oo booska kala baxay wadamo badani iyo macluumaad kale oo diyaar garooba. Boga falqeynta militariga ee Bulgarian Military ayaa sheegay shanta diyaaradood ee aan duuliyaha lahayn ee ugu wanaagsan dagaalka 2023, waxaana wargeysku u qiimeeyay dhinacyo badani awoodaha diyaarada aan duuliyaha lahayn sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee awoodda u leh inay ka gabadaan raadaarada iyadoo loo eegayo cabirkooda oo sidoo kale awood u leh inay qaataan hub ku filanay inay burburiyaan nidaamyada difaaca ee ugu weyn dunida. Maanta daraasiin waddama ayaa soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qabta shaqooyin kala duwan laga soo bilaabo sahanka ilaa weerarka, waxaana adag in la ogaado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarka ugu wanaagsan. Waxaana laga yaabaa inay jiraan diyaarado aan la aqoon, tusaale ahaan Shiinaha, marka la eego sifooyinka farsamada, laakiin sida ay u dhaqmi doonaan inta lagu jiro dagaalka ayaa weli qarsoon. Sidaasi darteed, liiska 50 diyaaradood ayaa lagu qiimeynayaa qaybta ay ka qaateen ama ku luglaanshooda coladaha kala duwan ee dunida. Ugu horreyntii lambarka 5aad ee diyaaradaha aysan cid wadan ee ugu wanaagsan waa diyaaradaha Ruushka ee AS-70 Adronik. Taariikhda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka AS-70 waxay bilaabatay bisha Agoosto ee 2009-kii markii la ogaaday in labada shirkadood ee Ruushka ee Saako iyo MiG ay bilaabeen shaqo wada jira oo lagu horumarinayo diyaaradaha weerarka culus ee aan duuliyaha lahayn. Durbadiiba waqti badan kama bixin markii bishii Luulyo ee 2012-kii shaaca laga qaaday in shirkadda Ruushka ee Saako ay noqon doonto madaxa horumarinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Bishii Juun 2018-kii muuqaalkii ugu horreeyay ee diyaaradahan ayaa lasoo bandhigay. Bishii Janaayo ee 2019-kii khubarada militari ee Ruushka ayaa go'aamiyay safarada duulimaadkii ugu horreeyay ee diyaaradahani oo ka soo muuqday internetka. Waxaana bartamihii 2019-kii la ogaaday in dalka Ruushka ay u adeegsatay nidaamyada diyaaradaha jeelka 5aad duulimaadka diyaaradaha Adronik, iyadoo ay ka dhigayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ruushka inay sameeyaan duulimaadyo la mid ah diyaaradaha jeelka 5aad. 3 bisha Agoosto ee 2019-kii diyaaradaha Adronik ayaa sameeyay duulimaadkii ugu horreeyay in ka badan 20 daqiiqo, iyadoo diyaaradahani aan duuliyaha lahayn ay maamulayeen duulimaadkooda hawl wadeen garoonka diyaaradaha, waxaana ay joogsatay ilaa iyo 600 mitir, iyadoo si guul u soo degtay. 7 bisha Sebtembar ee 2019-kii wasiirka difaaca Ruushka ayaa u sheegay warbaahinta duulimaadka ugu horreeyay ee diyaaradaha AS-70 Hunter iyo sidoo kale diyaaradaha jeelka 5aad ee qarsoodiga ah ee dalka Ruushka ee SU-57 oo iska dhinac duulay. Waxaana jarida Bulgarian Military ee ku dooratay diyaaradahani aan duuliyaha lahayn ee dalka Ruushka inay yihiin diyaaradaha keliya ee awood u leh inay ka dhinac dagaalamaan diyaaradaha qarsoodiga ah ee jeelka 5aad, iyagoo la wadaagaya howlgallada dagaalka diyaaradaha jeelka 5aad ee dalka Ruushka, iyadoo Ruushka uu ku talagalay in diyaaradahani uu ku ballaariyo awoodda raadaarada diyaaradaha qarsoodiga ah iyo bartilmaameedyada loogu talagalay isticmaalka ee hubka ridada dheer, iyadoo diyaaradan aan duuliyaha lahayn ay ka caawinayso diyaaradaha Ruushka ee SU-57 inaysan soo gelin aagga iska horumaadyada si looga fogaado khasaaraha ee soo gaari kara diyaaradaha Ruushka ee jeelka 5aad iyo sidoo kale shaqaalahooda, iyadoo dhammaan howlgalladoodu ay isku xidhan yihiin diyaaradaha jeelka 5aad iyo sidoo kale diyaaradaha Ruushka ee aan duuliyaha lahayn ee Adronik. Inkastoo Ruushka uu galay dagaalka ballaaran ee Ukraine, haddana qayb kama qaadan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka AS-70 oo lagu naanayso ugaadhsadayaasha iyo loo sameeyey inay ka dhinac duulaan diyaaradaha dagaalka ee jeelka 5aad. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ruushka AS-70 ayaa sidoo kale waxay leeyihiin qalab gaara iyo dahaar ka dhigaya inaan la arki karin qalabka raadaarada marka la eego sirtoonkooda macmalka ee adeegsadaan AS-70 Hunter. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku waa tusaale ka mid ah diyaaradaha jeelka 5aad ee aan duuliyaha lahayn. Malaha ugu yaraantii 20
اما صد كميدة ديردان ان دوليا لعين واي دبولين لبا اما صدح كميدة ديردها دقالك اشيل كشناد واي جيزن دون ان بربر وان لغا سو كوان كرين كابا ياش عادو غسور دقالك اه سلو بربرو يبرتل ماميديا دا رادارك ديردا ان دوليا لعين اروشك S70 واي لو داقي كران ديردها دقالك اشيل كشناد اقرسو ديقا اطلق روشك SO-57 واي قادا كران افر قنتال او اقنتالة دا S-Bersonica يسيدات ببويك هودا سيدا ببويك كاب 250 يدو رادا ردو دا إزفوينكو دا قرسو ديقا وروشك او كفا إدي سانيو دقال وين او مستقبل كا ديارة دا افراد ايان دوليال هين ايقوان اكسن بانكا دقال كا جريد دا بلغاري ملتري ايقو قيميسي انا يهين باراختار تي بيتو او تركو او صوصارو ديارة دا لكو مقعابا باراختار تي بيتو واي سميسي شركة دا بايكر مكينة اي تركيغا نوعو دا اقوان اكسن اي شركة دا بلغاري ملتر وحيكو قيميسي انا يهين باراختار بلاك بي او افصل كسرة اي تاعتكا دا او لدولمات اير دروكري وحيلي يهين صفتوار يسودو كالهاوك كانترولكا واد اوهر مرسن مركلا لنا عدقو نوع ازرائيل اي هيران سيدا لكسو حكتا فلنقياش ملتريغا ديار دا عن دوليال هين اي تركيغا اي باراختار بلاك بي وعليهن لبس الليق أردوكا ولغا حكومو قلبكا كورانتادا مركا لأيغو شقالو هذا معمولا انتا افولينيان هاو لغالادا ملتاريغا ديردا ان دوليا لاين اي توركيغا وعيكا كوبين سيد حقوف اوه تاليها دوليها نادم يدو دا ملاها فوقي لغاهيغو يسودو كال هاو لودينكا اي معمولا حب كساران باراختار تي بي تو حيكو قلبي سيهين مشينا هورو مرسن هورا اوغو سرايي اي دوليمات كودا باراختار تي بي تو ولو بغل يو كنتو كيلومتر ساعة دي باراختار تي بي تو حيكو قلبي سيهين هبكا توسكا اي دقيتانكا يو دولي ماديا دا قلبكا روحا كورا كيبان كاميروي كالدوغن يو نظامي دا الالنتا كواس او غلان يو انلو استعمالو وشدوني سهامينا انتا وحادار باراختار تي بي تو وحي اوود ولاد هاي انا قادة طلبا قنتال او لهاقا يو اليتكا تانجيا دا سيدا نوع مام سي يو مام ال يسودو كالا رساس تلوغو هاگو ليسر كا قوفكا مارين يوحو اوود ولاي هاي اوود سو حكوو لا لوغا تخلصو بارت المعمد يدا خطر تا دك دكا صوبدو هاگي تان كودا ساحدا يو عبر هذا ير استعمالكا قنتالة دا مام ال ايا يرين كارا خطر تا ايا قسارا دا ما نبقات كا بيش ديسمبر ال بادا كون انشوني تومكي مركي قوه ريسي ايه ترغو كنتي جابي سي خوب كاني ديارة دا باراختار تي بي تو سيدو كلا باراختار تي بي تو ايه جبي سي ركورك عالمي كا ايه ديارة دا ان دوليا لهين ايه فصل كاسي مدد دولمات كا لباتان ايه فر ساعدود ايه صدن ايه افر البرغسي مركي قوه ريسي ايه ترغو قوي بكيو لنا عدبا دا ديارة دا باراختار تي بي تو بيش نوفمبر ايه لبادي كون يسيديو تمانكي ايه ترغو سيحي هشيس كا ديارة دا باراختار تي بي تو اوغا ايبيي دالكي يوكرين نوع سدحاد ايه ديارة دا ان دوليا لهين ايه قوة ناكسن لنا عدقالكا ايه ديارة دا MQ-9 ريبر ديارة دا ان دوليا لهين او مريكو يقانو بردوتر بي ايه لو ابو راي ايه دا لوكو سلين ايه هدف يدا بدن ايه هلو دا دقالكا شغادا اسماع ديارة دا بردوتر بي ايه مركو غوريس مريكو حو بلابي كوريا سقال بغل سقاشن ايه ستيد دي وعان الدولمات كودي غوري ايه نوع عن او دعي بيشي فوروري ايه لبادي كون ايه كودي سيدا بردوتر RQ ايه MQ-1 ونوع اقوين ايه ديارة بردوتر فرقي غويني دا ايه قابة ايه دقال اوچه دو بادن لا يوغو اديك سيدا هو بادن او لهاق ايه وحيليهين قلب كحاكمين تا او كوابون ان لغو معمولو عملاد لوكا كلا دوغن كدب دي جاباي لغو قوليستي واي سميين ديار دا RQ-1 او هبايسان واي صوبحان اني اديك سيدان مرايكا بيشي فور وري البادة كون اي سدح دي وعان مرايكو مركي دبا اهور مريسي نوع MQ-9 ريبر كواسي او عيدمد مرايكو سوين او اديك سيدان او لغو تلمامو وغارسيك ديلاغا نوع MQ-9 ريبر اي اوود اولا اني قادان انكا بدن افر يتمن قنتال او قنتال ده هودا هالك نوعي هورا ابراريتور بي اهد كوه بيسيهين لبا قنتال او كليا سيدو كلا دير دا مرايكا عن دوليا لهين MQ-9 ريبر اي هودا كو دولي كرا يوغو كو سعود حوارها افر بغل يسداتا كيلومتر ساعة دي
نوع لباد ايه ديرادا ان دوليال هين ايقوان اكسن ايه دقالكا ونوع اسرائيل ايه هيران يدو لغو تلقل ان لغو سمييو هولاه سانكا اي الالادا يسيدو كلا ان لغو قبتهو لغلادا كلا انت لغو شرو دولو مادياد دير الى اي افرطان اي شنسا عدود اي جوك سرى قياستي طبانكون يتدو بغل او متر ديرادا اسرائيل ايه ان دوليال هين ايه هيران تي بي ايه سمييو دولماد كوهريي bisha October 17-keedii 1994 waxa ay diyaaraddu go'reysay ee Israa'iil ay ka iibisay Turkiga oo ay ku qiyaamaysay kor inta uu san Turkigu dadaal u galin inuu soo saaro diyaarada aan duuliya lahayn kadib markii Israa'iil ay ka saartay qayb badan oo ka mid ah nidaamyada ee hubka oo Turkigu ugu talagalay inuu kula dagaalamo kooxa PKK ugu dambeyntii nooca koobaad ee diyaarada aan duuliya lahayn ee ugu wanaagsan dagaalka ayaa diyaaradaha Mareykanka aan duuliya lahayn ee Avenger. Shirkadda Mareykanka ayaa soo saaray mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliya lahayn ee hawada sare ee ciidamada Mareykanka sanadkii 2009-kii iyadoo lagu talagalay diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Mareykanka ee Avenger inay ka duulaan maraakiibta diyaaradaha qaada ee Mareykanka. Waxay qaadi karaan laba bambooyin oo laser lagu hagayo. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliya lahayn Mareykanka ee Avenger ayaa lagu talagalay inay qaadaan ilaa 1000 kg oo ah hub iyo dareemayaal. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin haamaha shidaalka oo dheeri ah oo ay ku duuli karaan saacado dheeri ah. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Mareykanka ee Avenger ayaa leh raadaro, qalabka indhaynta kormeerka, iyo sidoo kale kaamirooyinka horumarsan ee ururinta xogaha. Waxay noqdeen diyaaradaha aan duuliya lahayn ee xalliyay dhibaatooyinka Mareykanka haystay dhinaca satelliitka. Waxaana si toosa ay loo shaqeeyeen satelliitka ee Mareykanka